ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay xubnaha gudiga qabanqaabada jirweynaha dib u heshiisiinta galmudugga oo ka soo laabtay socdaal ay ku mareen deegaanada galmudugga. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha dib u heshiisiinta galmudug iyo kamadhalinta shirweynaha dhismareebka furmaya Agoosto 5-teeda 2019 ee la isugu keenayo dhammaan beelaha galmudug si la isugu diyaariyo dhismaha galmudug oo loo dhan yahay. Waxaana kulankaasi ka warbixiyey mid ka mid ah odayaasha gudiga qabanqaabada jirweynaha dib u heshiisiinta galmudug waxaana hadaladiisa ka mid ahaa caawa marka waxaan warbixin kala qaadanay ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha xukuumadda galmudug ayaan caawa la kulanay. Waxaan siinay warbixintii iyo waxyaaba aan soo aragnay. Waxaan u sheegnay tabashooyinkii dadka meelaha kala jooga oo ay tabanayeen. Markaan la kulanay waxaan u sheegnay dadka reer galmudug meel kasta ay joogaanba inay noosh cadeeyeen inay diyaar u yihiin inay ka soo qayb galaan shirka ka dhici doona dhuusamareeb. Tabashooyinka ugu muhiimsan ay qabeen inay ahayd arrimaha amniga, inay hubiyaan inay meesha ay tahay meel aamin oo la isugu imaan karo ayay noo sheegeen. Waxay noo garantiireeyeen muxuu ahaa labaduba waxay noo garantiireeyeen Sheekh Shaakir iyo Ibraahim Ministarku waxay noo garantiireeyeen amniga magaaladan inuu noqo amni la isku hadlay karo uu noqonayo. Saas ayay noo sheegeen. Waxa kale noo sheegay Sheekh Shaakir in magaalada dadka jooga ay abaabuleen oo dadku ay gurihii degi lahaayeen iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa iyo taabasho weyn ee magaalada ka socoto oo dadku mataqaana marxabiisiinteedu ay diyaar yihiin. Saas ayuu noo sheegay. Annakana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen, ayakuna aad iyo aad ugu farxay shaqadaas soo qaban. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badcast 24 TV.